walaalayaalow waxaa qof walba oo soomaali uu ka dharagsan yahay waxaa al-shabaab yahay qof hadda isu sheegay qofkii dhuuma lahay kii ka cabsan lahay kii soo hor istaagi lahayba waxa ay yihiin waa laga dharagsan yahay marka anu waxaan rabaa warkayga laba qolo inaan ku hagaajiyo marka koowaad hadda ka hor anoo macalina oo jaamacad joogaa nin yaqaana nimankaasaa ila hadlood wuxuu yidhi sidiisaba shabaab ninaan u haysan inayse dileen bisay bedelaan ninka og oo ka dhiifoon oo dagaalka kula jira waa difaaca uga jiraa waa iska celiyaa waa gaadaa diyaargarow uu jiraa ma aadaan masaakiinta marasta qof biibita ku shaqeynaa nin masaajid ka soo baxay oo iska dukanaya oo tartiib usoo socda horta dadkaasay gaadaan marka waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan arah nama guyaysana gaadin aan iska wada dhicino oon wada istaagno waxaa mithaal u ah dhuusamareeb iyo gurceel magaalooyinka koowaad oo la bilaabay in layska celiyo wey sooma aado shabaab dhiiggiisa waa yaqaan ninna dhiiggiisa kama tilaabsado ninna dhiiggiisa kama tilaabsado hadday niman adag yihiin meesha adag waa yaqaaniin horta haddii qof walba marka jilibka u laabo oo saas jilibka loogu laabo deegaan walba iyo dad walba waa isaga filan yihiin waana lagu filan yahay weliba waqtigii dhuusamareeb iyo gurceel loogu laabay jilibka dalka intiisa kale waa laga aamusnaay aadaa looga aamusnaay hadda horta reer galmudug waxay nasiib u leeyihiin nimankii dadkii soomaaliyeed oo dhan ah kusoo jeeda ama heer galmudug ha ahaato ama heer federaal ha ahaato dagaalkii dagaal dowladdii waddo dagaal dadkii soomaaliyeed wadaan ama macaawiis ha wataan ama surweel ha wataane waxay rabaan ha wataane nimanka in layska dhiciya go-aan lagu gaaray iska dhiciskaasna dowladda galmudug iyo madaxdii deegaankan ka soo jeeda annagoo ah inaan isku warsanno warku halkaas uu ka yimid kaas waa qodob qodobka labaad madaxweyne cabdiqiib diidna waa ka dhawaajiyey nimankaas shabaab la yidhaahdo dad baa lacag siiya oo ay baadaan dad badan oo soomaaliyeed ninkii hadda dhulkiisa ay inta xoog ku haystaan wixii ay ka baadaan waaba la gartay laakiin ninay telefon dadka intiisa badan telefon ay ku baadaan dadka ay baadaan dadka ugu badan qaraxyada ay sameeyaan shabaab dadka ay baadaan oo baadooda bixiya waa dadka ku dhintay maalin dhaweed hadda hayaad haddaad fiirsanayseen dad ganacsato u badanaa ku lacday oo iska casiriyeynayo shaah cabaay dadkaas dad badan oo ka mid a inay baadda bixiyeen laga yaabo ceelasha ay gubeen ayaan dhaweed oo aada arkaydeen ceelal badan oo ka mid oo ayagu inay fasax looga soo qaatay ay ku jiraana laga yaabo waa nimankaas fasax ma celiyo akhlaaqu ma celido diinu ma celido dantooda aabbahood hadday gasho inay dilaan waa dilayaan hooyadiisa hadday gasho inuu dilo waa dilaa waa dad soo go-aansaday nolosha marka sidiisaba marka ninkaasoo kale uu kula leeyay go-aankiisoo kale waa inaad gaarto dadka iyo dadka reer galmudug iyo dadka soomaaliyeedba go-aankaas waa in la gaaro dad badan oo waxaa jira marka aan waxaan rabaa inaan la hadlo oo soomaaliyeed oo dad badan oo ay frontline u yihiin aagga lagu fiirsado hadda yosoomana culays badan ka jiraa sooma haddii yosooma lagu fiirsado ama wisil lagu fiirsado ama goofguduud lagu fiirsado dadkaas adigay difaac ku yihiin dadka soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda shabaab frontlineka ka ahayn taakulaa laga rabaa garabaa laga rabaa hiilaa laga rabaa dadkaas kuwa deegaankan keliya jooga ma puntland iyo somalilana ka mid a hadday carigan qararamsadaan meelay dayayaan lama arko meel walbaba saasay rabaan inay u tagaan